ولكن أحسن داوري المركز توا تشوكتان كسور دوادا مركلة إيو برنامج كبندقة داوري البرنامج كان هو برنامج أن هدبكو فرنقاينا وحيابها وقوة وين كسور كربا حالبا قود بلك صوماليا إيو قودهان عالمك قول بلا عن برنامج كان ينكوها إيو حكمدا مدحوينها عصب الدولة فدرال كصوماليا محمد عبد الله فرماتو أو سر رسمية ولور حفيز كمدحتو يدا مناسبة لما قبطي حرمت الفيلا صوماليا ماتي هدبا محاكا يعني إن معلنت على مساركا إيو معلنت حل وريتشلتا مدحوينه أي كلام غضان لغضان المرض يدو على مساركا لغوضو إنو دعوه لبيه لباتكا بشنا إنو كترنا وفبروري قار كمدا جرايد كعالم كاو دربدا صوبري مدحوينها عصوبة صوماليا أو كبت بالي بل شرقول كي ويري على صوماليات أي إما ليدان كدب مركي مناسبة دي حلو ريشنتا عيدا ماتي مدحتو يدا او هودي يوال لغشو ويرغي مدحتو يدا قاركو داي سببين داد بدنا مدحتو يدا ليل كودا ان اي كودا عان او مركا عرور ورغر وصد حاسية ورغر ورغر ياشيغي يعني لي كودا انتان هدبا محاكينا يا اي ورغر نوعا معلين عد لغشو قابل مدحتو يدا افرتي سنة او كور ريسي maanta oo kale oo ahay maalintii xilka uu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iyana waxa dhacay qaraaxyo sidan oo kale ah haddii maxaa lagu tilmaami karaa waxyaabaha socda munaasabadda ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya maanta oo xilka loogu wareejiyay madaxweyne Farmaajo oo la leeyahay wax badan bay ka duwan tahay munaasabadihii hore marka loo eego qaabka dhaqanka Soomaalida haddaba arrimahaas ayaan barnaamijka si weyn ugu faahfaahin doonaa برامج كي حا مرتين وها أو يلا بدريا أبوكات قاري أو كسرن بقالة برمجهام وبكن بريتن إسلامك أنا أهجر يقان سوماليات أو سو كنت خصوصا بنا عشر عيلة إسلامك أنا وحب ذلك راس على حالة إسبت بدل يساء ذلك سوماليا دا وريال ومركل إيه برنامج كبنجا daawadayaal barnaamijkeena ayaa muddo gali doonaa waxaana ku bilaabaynaa qaabkii maanta ay u dhacday xafladdii xilka loogu wareejinayay madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo oo ka dhacday magaalada muqdisho haddaba jawiga siduu ahaa sawaxanka xoog cas ayaa loo dhigay madaxweynaha waa soo lugeeyey kadibna waxa uu tagay madaxweynaha حلك كسي بحر أو ما تكبر حرمت في الله سوماليا تب فربنا أي كسر قلب جل المسؤولين قيدها كل الدول ورباهيتا أيضا كقلب كسيدا كوا بان بيدا موسى كلا استانت عالم ك هذا لأن الحوار كار من السيدة أي عد علي مناسبة دي خلق عس ما تلقو بقلي
دلك مدحتوية فيلا صومالية يسيدا شرفت له حلك يوريتي مدحوين حسن شيخ محمود. مناسبتان ay xilka kula kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dhacday halkan oo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga baxay maanta xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku wareejiyay qalab qaali ah oo ay ka mid yihiin dahab, qalin, maar iyo agab kale oo uu qaar ka mid ah madaxweynihii hore dawladda ku meel gaarka ah Sheekh Shariif Sheekh Ahmed uu gudoonsiiyay qaar ka kalena uu ka helay wadamada caalamka. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ku wareejiyay buugga qaranka iyo dastuurka Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horreyn u mahadceliyay ciidanka AMSOM oo uu sheegay in muddadii 4 sano ee uu xilka hayay ay sugeen ammaanka dalka Soomaaliya. Maanta maalmihii weynaa oo taariikhiga ahaa ee Soomaaliya waayahan dabada Soomaaliya ka mid tahay. Maanta waxaa xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursadan u faa'iido u mahad celiyo beesha caalamka ee iyaduna 4 sano aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha waa intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyay, soo saaciday, soo garab taagnay. Muxuu ahaa maanta noo suurto geliyay inaan meeshan soo gaarno, nagu kaalmay ayaguna. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo si khaasa, waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dalalka ciidamada AMISOM u soo diray Soomaaliya ee wiilashooda iyo gabdhahooda dhiiggooda Soomaaliya ku baxay. Sidoo kalena madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isla dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in uu isbeddel dhab ah ka dhici doono dalka Soomaaliya. Nin hore ee Soomaaliya ugu hambalyeeyay hawshii uu soo qabtay. Dowladdani waa dowlad shacab, idinkaas kale idinkaan dib idinkugu soo celinaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dowladdan oo aad gacan siisaan idinkaas kale. Waxaan idinka rabaa inaad nagala shaqaysaan haddii noqoto canshuur aruurinta iyo dhaqaalaha, haddii noqoto nabadgelyada inaa ilaashataan ayaan doonayaa dowladdan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu naga dulqaado colaadda iyo abaarahan haysta. Intaasi kadib ayaa waxaa labada madaxweyne ay ka qaateen ciidanka Baambeyda Salaan Sharaf, waxaana halkaasi lagu gudoonsiiyay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo calanka Soomaaliya. Waxaana intaasi kadib xarunta madaxtooyada si rasmi ah uga aruuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Faadumo Sheekh Cabdullaahi Aadan, Kalsan TV, Muqdisho. Waatay daawadayaal, waxaa daawanayseen habkii maamuuska lahaa ee xilka xafiiska madaxweynaha maanta loogu wareejiyay madaxweynaha la doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo isla maantana oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Qaar ka mid ah shaqaalaha madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu la xiriirnay ayaa iyagu ka gaabsaday inay faahfaahin ka bixiyaan halka uu madaxweynuhu degi doono haddii ay tahay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Warar hore u soo baxay waxay sheegayaan in madaxweynuhu sheegay inuu jecel yahay inuu ku noolaado dalka gudihiisa, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo inuu u safro ama u guuro oo uu dego waddanka Turkiga. Haddaba la arki doono qaabka ay wax ku socdaan, balse waxaan usoo noqonayaa barnaamijka waxaa marti loogu ah Abukaati Qaarey oo jooga magaalada Birmingham. Qaarey, ma maqlaysaa? Waatay Qaarey, waxaad iga warantaa maxaa laga baran karaa maanta xafladda xil wareejinta xafiiska ee Muqdisho ka dhacday? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maalin weyn oo ummadda Soomaaliyeed qiimo u leh ayaa ka dhacday Afrikana iyo dowladaha soo karayana. Taariikhu waa u baahan wax lagu daydo. Soomaaliya waxay caan
كل قطعي دولة بنا دولة سكر يعنى واحد مرتين مانتي إن مدحون ياشي صوم رامي دم متك كلاسيك شرارة الديمقراطية تا تاريخية ومد والبن متك كلا حلك كوري جنوي فاسنا إلهي ومهدي إسكلا وحمد إسكلا رجي سكر الرئي أم دم متك كلا تو حسن الشيخ مدحون حسن الشيخ سيدي سمعت صرفت لهاد خد بدي تاريخي هاد سيدي وحلك وريجي وواحد دي الكصوماليات وصفر صعبة يكون مانتي جوابا اي درسي او نقل دونتو تاريخ ونقلي دونتو وحاكرا لقا برانا ياهي مقالذي لديه جري واليسكو عنا ياه واليسكو قوبنا ياه داد باهيس كلا حقا يتهاي دعايدها الرقيس كا عدد وفرنا ياهي ان مانتي اي موقتصي ترانسبارنتي او حرع او قف قف قصب يا إيوس الجنين أي كوكلب أي دوران أيان حد بقفك أي أو أركان ما أنت إنو أفرطان سنة ماشيس هلو ماشي عند دوود الجنين شيخ شريف بايمي ملبو سو قرسيي حسن شيخ بايمي ملبو سو قرسيي جزاك الله لبضباء يكويكو ريو إلا إدب وضعها بعفو ما أنتنا madaxweyne farmaajo ayaa yimid oo ka sii aan baqaaya halkaas oo gaarsiin doona sida rajayn doona ilaahay naan ka rajaynayno shacabka Soomaaliyeed ee gacan ka geysan doonaan qof iyo cod inuu diibto taa waxa kale laga baran karaa nidaamka iyo kalsoonida iyo isku dhigka qoriga markii qoriga qofka markii dhalinyartii la dhalinyarnimadii markii la xayaarayo qof baa qoriga la soo horday qof buu dhiibaya mid kale buu sii dhiibaya taariikh aan laga filaynin maanta Soomaaliya iyo Muqdisho iyo reer Muqdisho iyo Soomaali weyn inay Afrika ku dhaqaaqday beesha caalamka inteeda kale tahay aan heerkaas soo gaarin marka waxaa laga baranayaa arrin taariikhiya oo macno leh oo fadlaxadii iyo fidnadii iyo reer hebel ma iman karaan reer hebel iskama sharaxi karaan in reer hebel ma iman karo inay dooday Soomaalina mid tahay si kalsooniya oo xornimaana la isku doornayo baarlamaanka Soomaaliyeedna sharaf buleeyay waan ugu hambalyeynaynaa go'aankii ay qaateen oo ay ku doorteen madana farmaajo waa tahay abukaata qaar ay su'aal kale ayaa la isweydiinayaa ah maxaa laba maalmood looga kala dhigay caleemasaarka iyo xilwareejinta sida caadada ahayd awal waxaa jiray in caleemasaarka iyo xilwareejintu ay isku mar ahaanay ama dhici jireen marka adigu maxaad u malaynaysaa khibradaada waayo aragnimadaada in caleemasaarkii ay madaxdu ka soo qayb galaysay 22 bisha la geeyo 16 bisha ee maanta ahna xilkii xafiiska madaxweynaha lagu wareejiyo farmaajo si aad u aragto adiga anigu waxaan u arkaa si weyn oo qaali ah oo dowladnimo ah gabadha marka la doono mar baa la doonaa marna waa la nikaaxaa marna xaflad baa loo sameeyaa xurriya ama maandeeq waa dhibtootay way dhibtootay ilmaheedii meel walbay daasayeen xeebo ay daasayeen dowlkay daasayeen ilin baa ka socotay in marka la kala qaado xaflad caalamiya caalamkuna ka soo wada qayb galo ummadda Soomaaliyeedna ka soo qayb gasho loo sameeyo way mudan tahay maandeeq ama xurriya way deeqtay way mudan tahay maamul ahaan iyo administration ahaanna in labada madaxweyne inay muddadu 4 sano madaxweyne Xasan Sheekh uu waday in dokumenti ahaan iyo shaqaal ahaan iyo warbixin ay kala qaataan oo dowladnimo awr dokumentigii dowladnimo gudaha iyo dibaddaba in maalinta la dabaal deg Soomaaliyeedna ay wada fiirsanayso caalamkuna uu imaanayo waa tahay arrinta kale ee soo baxaysa abukaata qaaray durbada qaar ka mid ah wakaaladaha wararka iyo jaraa'idka adduunyada waxyaabaha ay qorayaan waxaa ka mid ah madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka badbaaday isku day dil shirqoolada ugu horreeya ee ay u maleynayaan cadowga Soomaaliyeed iyadoo ula jeeday markii xafladda xilwareejinta dhammaatay kadib in hoobiyeyaal ilaa 5 lagu soo weeraray xarunta madaxtooyada qaarna leeyahay waxay ku dhaceen meel gudaha madaxtooyada ah
qaar kalena waxay ku dhaceen guryo ku dhowdhow madaxtooyada oo caruur yaryarna durbada la sheegay ilaa saddex adan ay dhinteen. Marka maxaad is leedahay weerarkan waa uu ku soo doobmayaa iyadoo maalin cad ay tahay muqdisho xafladda lagu qabanayo? Maxay kula tahay aragtidaada? أنا waxaan arkaa cadalka Soomaaliyeed oo ka naxsan hoggaanka cusub iyo doorashada xildhibaanadu ah oo wadajir ay doorteen inay ka naxsan yihiin inaan Soomaaliyeysan u ogolayn wanaag iyo horumar. Cadalka Soomaaliyeed waa wax lagu yaqiinay, wax hadda nagu cusub haddaan Soomaali nahay ma ahan, waana dacaayad. Madaxweyne Farmaajo asagoo hoteel jooga ayaa la weeraray lahaa muduuna joogay dabaaldegii baa weli socda. Madaafiicda la sheegayaana waxba kama jiraan laa dabaaldegii iyo xafladihii socday ayay ka mid yihiin in ummadda niyadda laga dilo, qalbiga laga dilo. Soomaaliya waa nabad, Muqdisho waa nabad, maanta Soomaaliyadda dibaddaba diyaar waa cid xabad kusoo tuuraysa. Ma jirto calamo mooye iyo lasoo dhaweyn. taas waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed de waayarnimo nagu filan waan leenahay. Durbadiina waa bilaabeen maantay uu xafiiskii yimid in la yidhaahdo ilmaa baabay, dadaa baabay, madaafiicdaada hadday jirtana weli xamar ma nadiifsana. Xamar waa la nadiifin, intelligence-ka dowladda dariska ka buuxa waa laga nadiifin, adiga Soomaaliyeed ee kusoo duulay waa laga nadiifin. Gurigii darashadaha aan lahayn ee albaabadiisii la qaatay ee darashadihii la qaatay ee meel walba laga soo gelayay darashadihii albaabadaga guraha loo sameyn waay bixin cadowga intelligence-ka habeenkii maalintii jiifa habeenkiina miranaya ama madaafiyada soo tuuraya ama ilmaha masaakiinta adeegsanaya. maanta u dambaysa Soomaali midowday ee la iskugu yimid dowladii maalinba maalinta kale ka dambaysay ayaa Soomaali soo dhismaysay. koomadii waa ka baxday, waxba kama jiraan. Soomaaliyayaan qalbigan awal baa la dhaawacay oo la dhaawacay oo la dhaawacay. insha allah qof dambo oo la dhihi doono waxbuu soo tuuray ama cadowgii usoo dhiibay ma jiri doonta. cadowgii qaar waa ka tagan, intaartana waa laga nasiifin. hay-adaha amnigana waxaan ka codsanaynaa oo baabuur socda ama hodi jooga in lala xisaabtamo saacaduu soo galay, saacaduu kasoo baxay, baasaboorku u haysto, sababta uu dalka u joogo in la ogaado, yaa viisa siiyey, waxaan viisa haysan in dalka laga saaro. hay-adda socdaalka waxaan ka codsanaynaa inaysan baasaboorka ku ekaanin iyo hay-adda nabadsuudiya iyo booliiska dambaaristu inay guri kasta baaraan, hoteelada baaraan. waa laysi qaan boqolatay dadka Soomaaliyeed ee soo shaqeeyey ee dalka dibaddiisa jooga ee khibradda leh ee jaamacadaha kasoo baxay, ninna ha ka sugnina soo gala dalka si dalka wax looga qabto oo cadowga Soomaaliyeeda ku dhuumanaya dadkii yaqiinay ee arrimaha ku takhasusay. gudahana waa joogaan, dibaddana waa joogaan. insha allah nagaara mar dambe dagaal kuma soo dhici doonaan. waa tahay abukaate, warar kale ayaa soo baxaya oo magaalada Muqdisho aanu ka helayno dadka qaar waxa ay rumaysan yihiin weeraradan lasoo qaaday inaanay ahayn Al-Shabaab balse ay yihiin qolooyin maamulkan cusub kasoo horjeeda. adigu taa ma aragtaa? anigu boqol goorna waan sheegay, boqol goorna waan sheegay. hadda ka hor allah naxariistay farax galley waa laga sheegay. hadalkaygii fara gaboolada la iibsaday kunuu noqday wixii xun baxaa yaale. waxaan yaa sameeyey Shabaabbaa sameeyey, waxaan yaa sameeyey Shabaabbaa sameeyey. ma waan la ogeen inta hay-adeed oo adduunka ka kala timid oo Soomaaliya joogta oo Soomaaliya khayraadkeeda badda ku jira, beriga ku jira, webiyaasha ku jira, beeraha ku jira usoo sartay usoo safartay. miyaadan u jeedin badaha yagii maraakiibta iyo doomaha dhaxaya? miyaadan u jeedinina? waxaan leeyahay Soomaaliya xaaladda loo soo adeegsaday oo la leeyahay hebel baa sameeyey waa la nabayaa ayaan taaganahay.
هذه وحشلا سمينا صدح الجبار يبقل الجبار عزيز الصوماليين أسوه قرمينين وخيرات كي داد كان عندها كتورة كان وحبرتات الدينو كان سوه كريانا قرد قديمتو أيها الوضان تاقناي لكن حلي إيه كالهوفك يا كالساريدة أي شق شقا باستميرات بيان نغشي بيان لجوغا ودمانا يان انت اسمان إلهي كرجيني ما مرحونا ما انت يمي منا وانين ديها رؤعه إنو دل كيسا سيدي كوي تهلهرة أو أي يولان أساقنا إنو ديار ويهاي ولو إستاغي إيهاي أقوان لأولي إيهاي بل يولان أولي سومالينا ما انت قرب كيسا أي بوحان أنا عن ديار ويهان عدان سومالينا ذا معي إنا عن الله كتاقرنا أي سنبعنا أنا أقوان يا دتك الدلاء إنا دمان دونت دلان حيو تيدان لأقول الله بحصد شاكا راسيف ويدمان إساء نظارو ما انت أكون قدام بس إن شاء الله حلكي من اللي وريدي حا شقا بالله وانا إساء هذا من المحروب وقاركود مدار ياريبا ما انت دوري شو سعطة قاربا دي جيدل قارينا يميشا كسي بحيان حدا ديارة دي سير رعيان مركي فتشاد ابتماد ونو البغلي اللي أقاد موشو عاو سيحرية موشو عاو كروه طباب حتى يسو ما إلا حتى بس كده بالدقية كمدهين حتى يسو ما إلا عينا بس كده بحيان غير عيدانا لكن على ما عاسي وما كل استعماله ما أهم إني لو واحد من وقت شباب بس مني ورحت عن اسمه دينه ما يصير يا كتيرة يا كبير جودة بقول هذا يا صغر هوتيل كم كان جيفا مالين جيفا هذي الناس صعبة طلبوا هوتيل كم اسمه هيد هذا على غرفة من اسمه هذا على قد دونيا ما كشباب وعرب كتيرشة ولا يا كبير هذا بقول يا عندنا شدة يد الله حلو يد رشدة جبل يكون لغة سوى قلية يبوك لغة سوى حلونية أرنت أسوى ويبماتي ويبماتي أفك القف دلوية اللي يقانا إنه البعيد ويبماتي من أخذهم بأن دلوية ويسكتري ويسكو بمجري ويوضنك ويكبماتي سوارينا ويسو جدا وكاي أبوكاتي أبونا ستاي وكوسو نغن بينا أبوكاتي إنه قرب للدولنا arimaha ku saabsan shaqada ugu horeysa madaxweynaha maadaama uu xafiiskiisii la wareegay maanta in laga sugeeyo ay tahay Soomaaliya caabista raysal wasaaraha Soomaaliya iyadoo dastuurka uu qorayo muddo 3 maalmood in madaxweynuhu ay tahay in uu ku soo magacaabo marka xilka loo dhaariyo iyadoo xilkana loo dhaariyo 8 bisha marka inta u hartay ninka sida muuqata waxay tahay ilaa 3 wiik ayaa u dhiman inuu ku soo magacaabo hadaba arrimahaas ayaan eegi doonaa iyo ballanqaadyadii madaxweynaha uu ku sheegay in cadaaladda uu xoogga saari doono qaabka ugu habboon ee cadaaladda xoogga loo saari doono waanu ka wareysan doonaa abukaate qaaray oo ka mid ah sharciyaqaanada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya waddanka Britain horeyna uga soo shaqeynayay waddanka Soomaaliya arrimaha ayaanu eegi doonaa iyo wixii kale ee ku soo kordha xaaladda Soomaaliya balse waxaanu ku yara hakanaynaa qadarro dhextaal iyo xadiisiisa oo isku soo noqonayna hawlaha arlada haddii lagu go'aamino kuma da'u safeeyo adiga laga dhigo hawlaha arlada dilagu aamino kuma da'u safeeyo adiga laga dhigo ay soorayne edil kuma arkayti ehela keego ay soorayne edil kuma arkayti ehela adeko ay soorayne edil kuma arkayti ehela adeko nunchu taade e taade hoyo I'm
waa markale iyo iskuulkii Vista Training Solutions oo xarumo cusub idin kaga furay galbeedka magaalada London xaafada la yiraahdo Wellesden Junction waxaa sidoo kale loogu bishaareynayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Leicester inay heli doonaan waxbarashada iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions ardayda da'dooda 16 iyo 18 sano u dhaxaysa ayuu iskuulka bari doonaa maadooyinka ICT National Diploma way qaadan doonaan Level 3 waxaa la siin doonaa arday kasta inta ay waxbarashada u socoto 450 baan bil kasta waxaana la siin doonaa laptop free ah oo uu waxbarashadiisa ku wado hadaba hamoogaanin iskuulkan caan baxay ee Vista Training Solutions oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan imikana laga furay Leicester iyo Wellesden Junction hadaba wixii faahfaahin inta dheer kale xiriir Abdalla Jaamac iyo tiimkiisa idinkoo ka wici kara taleefannada shaashada ku qoran Vista Training Solution. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Dr. Cali Macow Aways uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan geeska Afrika. Dhaqtarka waxa uu xaruntaasi geeyay qalab casri ah, hore waxa uu uga soo shaqeeyay waddamada Jarmalka iyo Ingiriiska. dadweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegayaa xarunta cusub ee aan ka furin magaalada Nairobi xaafadda Backlane ee in laga helayo raajada sambabka iyo lafaha in laga helayo tubada caloosha la geliyo in laga helayo tubada xagga dambe lagu fiiriyo oo laga helayo maaragti wadmaha wax lagu baaro qalab lagu baaro wax kasta inaad ka heli karto ninkii danaynaya inuu meeshaas ii yimaado haddaba Dr. Cali Macow Aways iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan geeska Afrika gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah in halka lagu daweynayo waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaalo waaweyn oo ku yaala Yurub gaar ahaan waddanka Jarmalka isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi sidoo kale waxa ay tiimka Dr. Macow Cali Aways ku diyaarinayaan hadii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo xaruma cusub waxaynu ku jirnaa oo aad si toosa nooga daawanaysaan studio aanu ku leenahay magaalada London si aanu hore kugu sheegay barnaamijkeena waxaynu inta badan maanta kooga hadli doonaa munaasabadii xilli wareejinta ee ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya wararkii ugu dambeeyay ee warbaahinta caalamku ay qoreen waxaa ka mid ah iyadoo la leeyahay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ka badbaaday isku daygii ugu horreeyay dil ee ay u maleynayaan cadowga Soomaaliyeed si loo khaarijiyo iyadoo ula jeeday hoodlayaal markii xafladdu ay dhammaatay in yar kadib lagu soo weeraray xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya iyadoo hubiyaashan ay khasaare geysteen haddaba wariyaha magaalada Muqdisho Cabdicasiis ayaa toos ugu jira qadka isagoo jooga Muqdisho Cabdicasiis ma maqlaysaa? Si fiican aan ku maqlaa. Cabdicasiis waxaad nooga warantaa wararkii ugu dambeeyay hoobiyayaasha iyo cidda wax ku noqotay xogta aad ka haysaan maxay tahay? Waa tayada maatan tahay nadaaro in wararkii ugu dambeeyay oo aan ka helayno goobihii ay ka dhaceen ama lagu soo weeraray hoobiyayaasha ilaa iyo afar hoobiye ayaa waxay ku soo dhaceen gudaha madaxtooyada iyo weliba xaafada u dhow madaxtooyada halka lagu magacaabo shimbiraale oo u dhow kumaanda bolivia oo ah
كابي فاي عن طبعا سيدا على عدة قيس دكانا وحا كغير يودا إلى لبا عرور أه أو أتو يايا سوى كلا وحا سوى كلا ماشي قد عوا عمي ويدي أبيه إلى عرور تاسي إن مر عن تجي هالكاسي وعن غير ركي ما ذا وحا عركي مهتز كل سدح لا سعرور تا يو غير يودا سمر كانا هذا إن لو يجرا أسكودا سوى كلا وحا استال كلا جي أبيه إلى عرور تاسي يولي بخوي ذات وإذا نهوبيها سيكو سوى دعاي بروجودا xilli oo dhuhur ah markii ay soo gabagabowday in xafladdi macnaha in xilwadeejinta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxsuuso kale waxa jiro in tirhoobiyaal kale oo ku soo dhacay gudaha madaxtida sida in goob u dhow in halka masaajidka uu ku yaalo madaxtooyada oo madaxtooyada gudaha ah iyo sidoo kale isbitaal ay gacanta ku hayaan in dowladda Imaaraadka Carabta oo halkaasi isbitaal uu ku yaalo madaxtooyada gudaha ah isna uu ku soo dhacay hoobiye kale markaad yaan soo koobtirada ee hubiyasha maanta ay ku soo dhacay in gudaha iyo daafaha meel u dhow xarunta madaxtooyada waxa ay gaarayaan ugu yaraan ilaa 5 hubiye oo lagu soo tuuray in madaxtooyada in wararka waxa ay sheegayaan in hubiyashan ujeedka laga lahayd ahayd in macnaha qaraas siyaasadeed iyo wali mid amni darro lagu geliyo xilli maanta ay socotay in xaflad ay kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya maxamed حسن شيخ محمود يوليو مدفعينا الصوب محمد عبد الله فرماجو لكن صار رسمي قولا إمن كان هلي نوحا اتشيغا يان دخلت عروتا يجيريوتا يوليبا ويدي آبيه دالي او ايغان داو عفوض وصوب غاري وقت عبد العسيس سؤال شكرا كويدين يا وحي تاي مجالة أمن يتون بواسنة ورياشي مركي عبعين كدب مودين كان لحري مساء قدكو عادي ويسدح مريان ووالسكو سعودا een adoo ma san tahay nadaara in sida la soconaa markii xafladda bilaabanaysay subaxdii hore lamaan xirin waxa xitaa wadada soo gasha magacyada makal mukarrama taaka caadi ayuu ismaaleeyeen gawaarida wax oo xiritaan ma isan jirin dadka shacabka caadi ayuu lugeynayeen marka waxaad moodaa markii aan soo bixayno aan kasoo baxnaa xarunta magacyada oo aan xarunta soo gaarinba waxaan maqalnay in dhawaaqa in madaarsiidan hoobiyasha markii aan yara wareysanana waxaan la sheegay in hoobiyasha ay ku soo dhaceen gudaha magacyada markii aan goobta degana waxaan inay ku soo arkay saddexda saxarurta oo qoys aad u danyar ah samarkaana deganaa in halka lagu magacaabo in Shimbiraalo oo u dhow in xarunta Commando Police oo madaxweynaha aan sheegay waxa uu sugeen samarkaana guriga madaxweynaha maanta uu ku sugan yahay xilligan qoraalbayo ay u jirto ugu yaraan adiga waxaan dhameen in 200 talaabo marka waa dareemi kartaa in hubiyashaas ujeedkoodu inuu ahaa in macnaha gudaha madaxweynaha lagu soo weeraro markaana waa markii ugu horeysay tan iyo madaxweynaha Soomaaliya la doortay bishaan in lagu soo weeraro hubiyaal noocan oo kale hadii aan ka hadlo su'aasha uu idin ku soo laabto in socodka gaadiidka iyo waliba guudaan amniga magaalada Muqdisho caadi isku ahaa waxa tan loo soo weenayaa waagoor waxaan ogeyn markii tan oo kale munaasabad weyn ay dhacayso in wadooyinka la xiro ciidamo lagu daadiyo balse maanta ma isan jirin wax oo ciidamo ah iyo wax wada xirneed wada iska furneed markaan gaadiidka iyo waliba dadka socodka ganacsiga caadi ugu magaalada Muqdisho waata su'aashu ugu dambeysa ilaa hadda wax warbaahinta soo gaaray cid sheegatay weerarka ma jiraa mise wali lama oga sida aan la socono si rasmi ah hadda wax codama hayna balse baraha internetka isticmaalaa xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay ku soo qoreen in hubiyashaas iyaga mas-uuliyadooda ay lahaayeen markaan ay ka dambeeyeen ilaa in kana ma jiro cid mas-uul sare ah ama saraakiisha amaanka lama amaanka oo la hadlay saxaafadda oo xaqiijinaya qafaha rasmiga iyo waliba halka laga soo tuuray balse mar aan la xiriir lama amaanka waxa ay sheegeen inay baarayaan isla markaana ay raadinayaan goor dhow shir jaayad qaban doona markaas saxaafadda ay u soo bandhigi doonaan khasaaraha iyo waliba halka laga soo tuuro hubiyashaas oo ilaa iminka aan la ogeyn balse oo keliya la ogeyay khasaaraha ay geysteen oo mar aan la xiriir goob joogayaal ah أنا خودي إذا ماشي أنتي جا أنا كسر كيف تحس عروت وحيلة تسوق واتاي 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 عبد العزيز أبي أبا وما سنتاي ساحب أنت اللي حقيقي لبع عرورة وسقي رأي أو كل ما تي أفر كله أو أي كم تاي هو يدي الشيء عرورة سنة واي كل دعوة من كدي مركي هو بيال ساك برقن ما دي لقو سوق راعي أجر كحرون تم دحتو يدي في الصومالي أو حلقة ساي كسوق قبل جبودي حفلة دحيل كاي كلك لو ريجين مدحويني هراء الصومالية يا مدحوينا هاد الحلقة هي محمد عبد الله فرماشو وحين أصور تجر شيء أنا بوق إنه حلك هو بيال لقو سوق راعي إسلام مركي أنا أنسر رسمي أو تجنو قيسس كاي دبعت ذا كسوق مدافع داسي
halkani waa qoyska ay ka geeriyoodeen labada caruur ah isla markaana ay ka dhaawacmeen afar qof oo isku faamilka ah waxaana goobta kula kulanay qaar ka mid ah ehelada qoyskani oo noo faahfaahiyay sida xaaladu ay noqotay kadib markii uu dhacay madfacaasi nabayga maryan jibcaale faarax la yiraah ilaahay hadda waa noo gargaar oo u jeeda ilmahaana qof dhaawacan la noo shaafay idinkana allah idin kaalmeeyo walaal hayaatiin maamo markii uu halkan hoobiyuhu ku soo dhacay halka joogtaa qashinka aan ku dhex jiray qashinka antay halkan riyaha uu qarqo ku dhacay baad ku haa markaas aan ta wareeray hoobada waraweer in ugu dhacaan inaan noolahay ma moodin waana iska socday ilaahay hadda alxamdulillah alxamdulillah waxa kaaga dhaawacmay adiga afar qof aan dhaawacantay wiil uu liitaa lama qaanso yahay maana anuu dadkii arkay waa lala cararay inta meesha gagabayay waliiladan hooyo macaanta ilaahay noo gargaaray afartaas qof aan naga dhaawacantay arigaan wixii dhamaa ilaahay u qoray ridaas uu weyn hadda iyo saca igu daran dhaawacis meeshan waxaa ku baabay walaalkay oo ilaahay walaalkay ilmihiisi baa meeshan ku dhamaaday waxaa ku dhamaaday walaalkay ilmihiisi waxaa ku dhacay madaafiic waxaa dhimatay labo waxaa afar iyo gabadhii ilmaha dhashana waa dhaawac koomay ku wada jiraan isbitaal baa loola cararay hadda wixii dilay iyo wixii ku dhuftay iyo wixii waxyeelay midna ma garanayno allaha subxaana qaadiraha baa u jeeda ilaahay baanoon baryaynaa in ilaahay soo qabto oo ilaahay ummaddaas meesha ku dhammaato marasta ah ilaahay subxaana qaadiraha inuu soo qabto wixii waxyeelay walaalkay ilmihiisi way dhammaadeen maanta tiiraanyaa haysa calalxuma i haysa waan iska tiiraanyoonaya waxaan qaban karno oo ilaahay abuurana midna ma garanayno ilaahay subxaana qaadira baan baryaynaa ilaahay baan baryaynaa wixii marastaas waxyeelay in ilaahay gacanta soo geliyo gabar masaakiin oo ciyaalkeedii seexsatay ayadana dhar dhaqayso oo masiibadan ay ku habsatay waxaan leenahay innaa lillaahi wa innaa raajicuu iyadaa saqiir aakhira heshay kii soo tuurana waa mid fitnaysan ilaahay qalbigiisi inuu qalbi jileec uu soo geliya aan leenahay adigu maadaama dadka dariska ka mid tahay maxaad arkaysaa ama aada maqashay aniga hadda kula hadlaya gurigii aan deganaa uu ku soo dhacay ilaahay waxba nama gaarsiin waa badbaadnay annaga iyo caruurteena iyo inta darisay oo noo degan way noo badbaaday wixii walaala oo wax ku dhacayna waa dhibka iyagoo kale ilaahay waxaan leenahay sabar iyo iman allaha ka siiyo madaafiicdan ayaa ku soo beegmaya wax yar uun kadib markii xafladda xilalka kula kala wareegaya labada madaxweyne ee ka socotay xarunta madaxtooyada filla soomaaliya ay soo gabangabowday faadmo sheekh cabdullaahi aadan kalsan t v muqdisho abukaate waxaan u malaynayaa waad maqlaysay wariyahaas uu u hadlayay kalsooni badan baa dowladda madaxweyne farmaajo ka muuqata wadooyinkii awal la xeri jiray lama xerin buu yidhi saaki markaan madaxtooyada tegaynay sida uu yidhi dadku caadi bay isu dhex socdeen haddana weerar baa dhacay marka arrintaa maxay kuugu muuqataa mar kale haddaan kugu celiyo bismillahi raxmaan raxiim horta intii dhibatay allah u naxariisto dadkii dhaawacmanayahay hagbabsiiyo kulli nafsin baa qatulmayd waktiguna waa xadidi waa qoran yahay laakiin waxaa igu muuqata jid dheer baa la marayaa oo sarinsarin ah sidii haysuu tiriyo heeskii marka waxa aan ku socono ayaa ka weyn hoobiyaa lasoo tuuray iyo xelal baa la dhaawacay iyo waxa ummadda soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliyeed ay dooratay meesha u socdaan baa waxaa ka weyn hagardaamooyinka iyo godadka laysku qodayo iyo miinooyinka laysku dhigayo laakiin cid u joojinaysaa ma jirto haddaan soomaali nahayna go-aan bay naga tahay ummadda soomaaliyeed maantay inay meel uga soo wada jeesato hagardaamooyinka shisheeyuhu iyo cadowga soomaaliyeed ku hayo iyo waxmagaratada la adeegsanayana in loo caqli celiyo loona duceeyo inay dhacaanna wax muxibsaa ma ahan laakiin nadaara soomaaliya waa soo jeedaa ilaahayna waa kaashanaynaa inta dhibatana allah unaxariisto waa taa bukaate arrinta kale muhiimka shaqada ugu horeysa madaxweynaha laga sugayo iminka waa soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha sida dastuurku u qorayana sharciga waad magaaqo ogtahay waa 30 maalmood ma isleedahay madaxweynuhu inta hartay inuu kusoo magacaabi karaa mise waxaa isleedahay in laga yaabo sida madaxdii hore inay baarlamaanka weydiistaan in waqti loogu daro
سوحلتان كا رئيس الوزراء ومسؤولية آد يآد أولوس ومسؤولية مدحوينها الساران ومسؤولية أباهم إلا قباران دقو قفو البابة تاريخ ملديس كيسي ماها ورقم لغسو قروا حسنها وحسنها يا يقانا محو دلك أسو قبطي محو دلك دباتي أقايستي خبرة دي سمحي تهي سومالي مي كان مكاقر مكرا مانت سومالي دا كالفرنسان حبسيدة عالم كوكجبتة اسم تالده يهلا قحيا دباتي دا هيسو وبياشا لغو طوريا من قدر عديلي كرمية هاي وبياشي سيبن ورقة كسو قبطي اما بليرتي كسو قرطي لواتن كسنة شدن كسنة دولا لعانتها بقى مقولي اي مفهم اي انو نفر يستوي اللحة جوده وحكاً بعد هي مسؤولية قاد وحده هي ومدحوينها ساراً وينما اقول بيتهاي ان ان ومدحوينه عطسده مرئي اللغة او عطسده وايو انت غرباها كساسة عطا انت قدها كجرتا ونو البلاي اي ما انتي ما أنت يا روا دلوقتي نبغى تسولف يا ستة إن الكسر إلى الكسر كره وقت أخره دب بدل أيام كده وأنا كل هذا يا ما أنت أنت وكاهي وأنا الديا روا هاي مشرح معانا هاي يا رئيس الوزراء إن أنا أرجع يجي جيسته خاصة بسماعهم أرجع عن جيسته يا ما أنت لامين أيو هدم وأيو بعد الدولارين يا حديد بين توني نقطة أما رئيس الوزراء نقطة قف قصة الصومالينا المسؤولية داس السارن تاي إنه يسلط بمعنى خبرات دا إيا أقونت أولي واتاي أوكاتي لقد دون أيو إنه وقت قليو كان فيرسده قلت حتى أوسارن تستمسوا قوان قارب سؤال شو بدا بس أوكاتي برنامج كان كويدين يا ملحوينها markii uu baarlamaanka la hadlayay gudbadiisa wadanka waxa uu ka sameeyay hadii la doorto uu ka hadlayay waxyaabaha uu xooga saaray waxa kamid ah cadaaladda maadaama aad tahay sharci yaqaan cadaaladda wax badan ka aad u yaqaan ku soo shaqeeyay hadda ka shaqeynaya talada ugu horeysa sida uu cadaaladda ku hagaajin karo madaxweynuhu maxay noqonaysaa sida aad ogtahay maxkamadaha Soomaaliya muddadii ugu dambeysay musuqmaasuq daasan baa ka jiray qaarkood waxa ka hadlay caalamka qaar waxa ka hadlay dadka Soomaaliyeed baa sheegay sidaas leedahay maxkamadaha iyo garsoorka Soomaaliya madaxweynuhu wuu ku hagaajin karaa waxa aad siinayso fursada ama aad u tilmaamayso madaxweynaha qaabka uu hagaajin karo maxkamada bismillaahir rahmaanir rahiim aniga 2014 kii baa dalka ugu dambeysay marka aan tagana meel dawladeed waxaan ka tagay garsoorka maxkamadda sare maxkamadda gobolka degmooyinka waxaan aad ugu kordhinayay xaaladda dabta ee cadaaladda ka jirta xaaladda dabta ee maanta ugu horeysa inuu madaxweynuhu tilaabo ka qaadana waa cadaaladda halkaas waxaan qirayaa oon cadaynayaa in cadaalad darro badan ay ka jirto inuu baa iga timid dadka dhibaataysan مساكينتا اللغة تمنية حقوق دي اللغة تمنية وحن لا يهي مدعوينها لا يهي ماشا وقبض الله بينهي إنه نقطة عدالة دا هي أمنية أما دان جرم عدالة دا مجيرتو عدالة دانا دادكي أهل كهوها أهل حصابرت كسو الشقي خبرة دولها مدى الدار كسو بحجري ما أنت بمان كيكيهن ما أنت بمان كأي كيهن مدحونا وحن رجينا والشخصي كليس إن قعان لغسيه ولا مدبع أستراليا كرا مدبع أمريكا كرا مدبع إنجليز كرا مدبع أرقيسة كرا مدبع ذلك حالي كرا ودد كي أقوان تقولها كسو الشقي السيستم كي عدارة دلواتر كي سنة إلا عرورية حد يسان تابع إهو الإيجي إهو الإيجي بقلال ولا عن كتنين حتى مرة بين المرة كل فتاه بقول كان شهادة أو نصوص سمعته هم الإيجي هذه سبعة تاكوسي سعته بعطيهم أي شعب الصومالي أو ما نسا
دولت الصومالية نبايع بعالك كسو قاري دونا وحان الله يهي عدارد كريا ما هنا أمي بدكي خلرابها دورك أكد المطبي سو شقي بنا ولبك الشقي ميل ولبا إن بلا برام يحولون منه كل واقع تعلان لها أفشالي سو قارا قف كستو صومالية ودعنا يا وعشوتي صومالية وحكو سو برطي الدلك يدوبي دي سجودة وحان ديرنا أريد أسكار ليا إن انتبرع كشقينا حديثة سيئة ما أنت أيتها مدعونا أنا باوع أبا سوى قرية قلع الدولة باوع أبا سوى قاري دونا قلع بارمك سوى قياد سمحات الصومالية إنت دباتة سوى قرية شعب دونا ويد بنا وانا سيد بنا ريا ماشا أي دباتة الصومالية ما أنت كاي ستاهي أريد أن كريا ما أنت ملكة كتاقل هم لأيما يبقل سنة صوص عطا إن حل هلية حدان بدكي دي إيهن كي لوكينو والله إسبعي والله إسبابي والله إستري وحصو مالي قاركو أما هنا مالي والبو أو دوان سوكي يكد على عالم كأو دولد البربورتو أيه كد على ما أنت إنت مالي لفاسشو إنت ما أنت بيشي كان إلا غفا إيديستو إيه آلا بهن عجيبة صدن جير جنرة وعجيبة صدن إيه ملقي سويسكم كلمانو استفيرا وروحة سنتي ملكات دايو جانا ما يحويني بل كان واتمي وحكاق الصمالة نسو مالي واتمي عدارة دي هالكا سمرسة أمي هالكا سمرية سباكيشي الصمالية بحي كنت قومي يا قربي كنت قومي يا قراء يوغن دمبو دي بدمو آلي يا هكي نسو جيرينين برصور ياشي يا بوكات ياشي بل كأسو شقيني أيوغو ورئي تيسن لبن على قفا يريشت عدارة دي هالكا سي كنت جرتا وليش يرنكا بشي الله لباطن كبا جان حتى سوى جميسي سوى دميسي سوق التاغن حنا قلنا حتى الوحي أربع والله عرب خبرت دي أربع منا دولة دي أغلادة وارمي أغلادة واتاي أغلادة إيران أذيك يبدت كبا والله سلابة سيا واتاي أبي أربع وما أصنت هاي أبو كاتا قاري وما أنت برامش كمرتي وواها توسنا ويتش رئيسي وشولة مغالا لباد ودا كان بريتان برمجهام قريقان صوماليات وكاول قراء ودا كان قريقان اسيو كالاكسو شقي صوماليا ابا ما تسنتهاي قاري داوية برامشكي وانا انتا وحنو فرسنين اي شروع اني مغاران واني دلس اعتيني انتا عمركا لكل من المسيلة اي نبت قلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.